assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal idilahaantiinba meel walba is arag maqalka iyagu idin ka soo gaarayo kulan soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka r t n oo xilligan toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee r t n ee nairobi haddii aad la yidhaahdana waxaa idiin warramaya anigoo maxamed baashiya qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dagaalyahanno ka tirsan ururka al-shabaab ayaa weerar jidgala ku qaaday guddoomiyaha gobolka hiiraan oo ku sii jeeday degmada maxaas ee gobolka hiiraan madaxda ciidamada amisom ayaa ku dhawaaqay in sannadka cusub ay bilaabayaan howlgallo ka dhana ururka al-shabaab guddiga arrimaha nabadgelyada iyo difaaca golaha guurtida ee soomaalilan oo ku sugan burco ayaa kulamo la qaatay laamaha dowladda ee gobolka togdheer